السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال رمضان ونكسن ملك استوى كلا سعتان تبيق عالمي جبوتي وعتقصوا دواتان وروحي دلك يدبد نقصو قاري واركنا قدبا دا وقدور كرون ايا نكوب لا بينا هيدا دوان الزكاة يا سواق مقام سمنا اسمد لغو تلقل في حينتا لعقت كفالات قاكا أغانتا إنسانت كيا سورد آفر دولة دا قطر يا حقي دي سيدي هرومرين يارتا تيريس كواسي وحيين قدبا دا حواركا تبين تا تواسكا تيبيغا عالميغا جبوتي إمي كانا كسو دوا دا حواركي وفافاسن madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geel ayaa waxa maanta dambaalahan balya ah oo la xiriira bisha barakeysan ee ramadaan oo ka helay qaar ka mid ah hoggaamiyasha wadamada carabta iyo kuwa dunida islaamka hoggaamiyasha dalalka islaamka ayaa waxa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ay u rajeeyeen caafimaad iyo horumar in dalkeenu uu ku waaro iyadoo sidoo kale hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay dardargelinta iskaashiga dalkeenu la wadaago ee dalalkaasi dunida islaamka ee dambaalada u soo gudbiyay hoggaamiyashooda madaxweynaha jamhuuriyadda geesiisa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geel ayaa waxa sidoo kale dambaalo hambalyo ah uu gudbiyay madaxda iyo hoggaamiyasha wadamada carabta iyadoo oo loo xusayo bisha barakeysan ee ramadaan qiimaha gaarka ah ee xambaarsan tahay daawinaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu rajeeyay hoggaamiyasha wadamada islaamka horumar caafimaad iyo sidoo kale ramadaan wanaagsan oo laga faa'iideysto khayraadka bisha barakeysan ee ramadaan daawinaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu ka xariiqay in dowladda jabuuti ay sii xoojin iskaashiga xagga diblomaasiyadda iyo kaabayaasha kala duwan ee ay la wadaagto dhammaan wadannada dalalka carabeed iyo dunida islaamka gudoomiyaha golaha baarlamaanka xildhibaan daleyta maxamed daleyta ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda mareykanka u fadhiya jabuuti danjire jonathan preit gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu si diiran usoo dhaweeyey safiirka dowladda mareykanka waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalka mareykanka gudoomiyaha golaha baarlamaanka xildhibaan daleyta maxamed daleyta ayaa waxa uu sidoo kale maanta xafiiskiisa kusoo dhaweeyey isku duwaha hay-adaha qaramada midoobay mr jose barahona gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa waxa uu si diiran usoo dhaweeyey isku duwaha hay-adaha qaramada midoobay waxaana kulankaasi ka qayb qaatay xubno ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska isku duwaha qaramada midoobay kulankaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarinta iskaashiga gudoonka golaha baarlamaanka jabuuti sidoo kale hay-adaha qaramada midoobay ee ka howlgala jamhuuriyadda jabuuti gudoomiyaha golaha shacabka jabuuti xildhibaan daleyta maxamed daleyta ayaa waxaa sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay arrima ilaaliyaha safaaradda dowladda liibiya ee jabuuti mudane maxamed mahjuub arrima ilaaliyaha safaaradda dowladda liibiya ayaa waxau gudoomiyaha golaha baarlamaanka uu soo gaadhsiiyey dhammaan hambalya oo ka siday gudoomiyaha golaha shacabka dowladda liibiya gudoomiyaha golaha baarlamaanka xildhibaan daleyta maxamed daleyta ayaa waxaa sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda aljeeriya u fadhiya jamhuuriyadda jabuuti safiirka dowladda aljeeriya ayaa waxau gudoomiyaha golaha baarlamaanka usoo gudbiyey dhambaal hambalyo ah oo ka siday gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda aljeeriya waagaaga wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud ayaa waxaa maanta uu gudoomiyey munaasabad qodobka jarka xarunta macadka confucius oo ku taal xagga dambe ee dugsiga sare ee liiga macadkan ayaa waxaa loogu talagalay in door weyn uu ka qaato horumarinta isdhexgalka bulsho ee shiinaha iyo jamhuuriyadda jabuuti iyadoo macadkaasi uu fidin tababaro kala duwan oo ku aadan barashada afka shiinaha iyo xadaaradda dalkaasi shiinaha hirgelinta macadkan ayaa waxa uu ka dhashay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya dowladda jabuuti iyo sidoo kale dowladda shiinaha munaasabadda qodobka jarka macadkan ayaa waxaa ka qayb qaatay danjiraha dowladda shiinaha u fadhiya jabuuti mr hu bin iyo wakiilo ka socday waaxda horumarinta waxbarashada dibadeed ee dowladda shiinaha iyo khabiiro ka yimid jaamacadda sinhuan ee dalkaasi shiinaha kulankaasi sidoo kale waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta u sareysa wasaaradda waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha ugu horeeya xogeyaha guud ee wasaaraddaasi munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay ugu horeyn video muuqaal ah oo ka xukuramaya ujeedka laga leeyahay hirgelinta macadkaasi oo
كشقين يكالين قلنت الزعقل كبولشي يسدوك لبراشة دام أفكا شينا هاي سيقارا لوغا ودا شقين وعانا هير قلنت حنون توانا يكرر رتايس كعاشي دحم مري وزارة دا وحبراشة دا قارن كتوابر كحرف لها يسدوك لسفارة دا دولة دا شينا هاي جبوتي يدو هير قلنت حنون تاسي سفارة دا شينا هو دور وين اي كاقالتي واسمة دا سيقض بكجاركا وزيرك وحبراشة دا قارن كتوابر كحرف لها مدني مصطفى محمد محمود أي واحد وبغضي قيبها كل الدول يحرون تأسيا ككوبا انتهي سواء سجارة وأماري علاقات كأودح يدولة جبوتي يدلك شينها كأسو هرمود كيهين مدحوينها جمهورية جبوتي مدحوين إسماعيل عمر قيل يستخدم مدحوين زي جين بين قدل كأسو شينها تنجلها الدولة شينها أفر دي جبوتي مستر هو بين ومناسبة دا سي قدبت كأخرية يوحو تلمامي إنو كفر عسية كغيب قلك مناسبة دا قدب كجر كمعد كأسي وحرو تلمامي إنو كشقين دردر قلنتس كاشي كحق وحبراشوه جبوتي شينها محمد عبدي أيا قدبت دي سي إنو سو تشيدين إياه وصفير كشينها إيه سعد ونأكسن وحن آدو كفر حسنهاي كغيب قلك مناسبة دا قدب كجر معد كني لوغو مقعدري كونفيسيس كاسو حرونتن اي تهي ميد ارديدو اي كبرين دونان دانكا وحبراشادا لوغادا افكا شينها هيرقلين تقرشاها معد كني وحاو يهي ميد كرشاي اسكاشيكا وناكسان او دحايا جمولين جبوتي اي دولادا شينها وحاو قم هاد علنيا ارديدا هاي بدل اي وحكبرين دونتا حرونتن لوغو تلقلي براشادا لوغادا افكا شينها تاسو جددو اي تهي ان كور لوغادو اسلحقالك بلوشو ee labadeena dal iyadoo talaabadan ay tahay mid ka turjumaysa xoojinta iskaashiga wanaagsan ee u dhaxaya jamhuuriyadda Djibouti iyo dawladda Shiinaha wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo munaasabadaasi qodobad ka akhriyay sidoo kale ayaa waxa uu hambalyeeyay u soo jeediyay dawladda Shiinaha oo jamhuuriyadda Djibouti la wadaagta iskaashiga wanaagsan oo taabanaya dhinacyo kala duwan Maxamed Cabdi ayaa soo jeedinaya qodobada wasiirka waxbarashada un honneur et un immense plaisir waxa maanta farxad iyo inaan ka soo qayb qaato munaasabadan in kulmisay ee qodobka jarka macadkan ugu horeeyay ee laga hirgeliyay jamhuuriyadda Djibouti ee ah macadka barashada luqadda afka shiinaha sida uu ogsoon tihiin talaabadani ayaa waxay daba joogtaa heshiiska iskaashi ee dhaxmaray hay'adda caalamiga ee waxbarashada Shiinaha iyo jaamacadda Shiinaha iyo wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda Djibouti taasoo ku beegnayd 7 bishii February ee sanadkii 2020kii ee aanu soo dhaafnay xarunta barashada afka Shiinaha ayaa waxuu ka dhashay rabitaanka labada madaxweyne ee kala madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha jamhuuriyadda shacabka Shiinaha Xi Jinping iyadoo qorshahan uu yaamid kor u qaadaya iskaashiga wanaagsan iyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal xaruntan barashada afka Shiinaha ayaa wax uu door weyn ka qaadanaya xoojinta isdhexgalka bulshada ee labada dal ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadcelinaya hay'adda caalamiga ee waxbarashada Shiinaha iyo jaamacadda caadiga ee Shiinaha iyo safaaradda Shiinaha ee ku sugan jamhuuriyadda Djibouti oo taageero buuxda ka qaatay hirgelinta xarunta loogu magacdaray Confucius ee barashada luqadda afka Shiinaha waagaag wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane Maxamed Axmed Cawaale ayaa waxa shalay ugu gudbay munaasabada qodobka jarka xarunta cusub ee qalliinka xoolaha taas oo laga hirgeliyay degmada Balbala gaar ahaan xarunta iibka xoolaha ee gegada adeega agteeda oo laga dhisay xaruntaasi munaasabadan ayaa waxa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha mudane Saciid Nuux Xasan iyo xubnaha golayaasha deegaanka degmadaasi Balbala sidoo kale waxa uu joogay xubno ka tirsan mudaneyaasha golaha baarlamaanka ee ka soo baxa degmadaasi Balbala xaruntan ayaa waxaa hirgeliyay shirkadda SES oo leh wadashaqeyn hor leh oo kala dhaxaysa wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xoolaha waxaana loogu talagalay qalliinka xoolaha lagu iibiyo suuqyada kala duwan ee degmadaasi Balbala agaasima guddoomiyaha shirkadaasi SES mudane cilmi muuse oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu si gaar ah u xaqiijiyay inay ka go'antahay la socodka caafimaadka xoolaha loogu talagalay xaruntaasi dabaaxadda ah ee degmada Balbala in lagu qalo mowliid oo agaasimaha guud ee dabaaxadda ah ayaa waxa uu munaasabadaasi hadal uu ka jeediyay ku yidhi ay hadda toorkaatiya ay hadda toorka qaado
تاسی نو ماس محسن نان گودافد یار آنکار نو آن دیگه دکتر دار آمبا بلبلا با تاسی و حام فکر بکو که انشالله این اندار کیو سر روی معامل فی بلبلا ایکل واری این ابرات واقع رو سو سو پشا و حام او سر روی نی این ای حالا بلبلا آمده سامی نو ابرات واقع کاس و کرلا میده با هیلو دی نکه جواب دی بحن صبا انا يمين ابو اتوارك تقولي ماشي حوالها الويديو نافك على السيف سنة ماشي لو قال لك ليها قفوا هرفا ليها ولو دوبي ليها بعضه قادنا واحد فوضين يسا واحد قال دار ماشي نافك لو قال انا يو يا ماشي لو قال ايه ماشي لقيت سنة هذا كله فوقي اريت اسمع تواقف فوضاتي ايد بس ولو ايد ولا ما فوضين انا هقولك السيف عنا بالويت الجيران gudoomiyaha degmada Balbala oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ugu horeen xaqiijiyay sharaf ay u tahay ka qaybgalka munaasabada qodobka jaarka xaruntaasi la hirgeliyay dabaxada lagu talagalay degmadaasi Balbala maxamed xasan saciid gudoomiyaha degmada Balbala ayaa waxa uga mahadceliyay wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xoolaha iyo shirkada SES oo wada shaqeynta ay leeyihiin ay dhalisay in xaruntaasi dabaxada laga hirgeliyay degmadaasi Balbala si ay uga faa'iideystaan dadweynaha ku nool degmadaasi Balbala waxaana uu yiri golayaasha deegaanka heer degmo ee degmadaasi Balbala ayaa waxa ka go'an inay xoojiso wada shaqeynta ee la wadaagto mas'uuliyiinta shirkadaasi hirgelisay xaruntaasi dabaxada ee lagu talagalay dadweynaha degmadaasi ku nool wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale oo munaasabada asaguna ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u soo jeediyay shirkadda dhismaha mashruucaas hirgelisay ee SES waxaana uu ka waramay qorshaha hirgelinta xaruntaasi halka uu ka yimid wasiirka hadaladiisi waxa ka mid ah dadan maanta la sameeyay fikirkeega ninkii iska lahaaba nin sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo iska la fikirka wuxuu naga yiri war abatuurka halka dibaxadaad ku sameysan dadku ma wada gaari karaan waxay nagu batay dadka halkani itaale ku gaaraan lahayn oo balbala geenaya xoolaha maxay ku qalayaan buurtaas ku qalayaan ina kana noo sheegay maqaxidiisu ku qalayo cudur baa laga qaaday oo waxna kolka wuxuu yiri waa in dibaxad yar halkana sameysay fulinteedina waxa fuliyay shirkada SES la yiraahdo shirkada SES oo private ma aha company ma waa shirkad SES oo la shaqeysa dawladda Djibouti khususan wasaaradda xoolaha ee Djibouti waxaan kala seexanay een accord baan kala seexanay ay ku taalo een sidaad u sameeyneysid xeerka Djibouti inaad ku maamulisid baaxadasi imikana taad baa haddana waan u dhibay wax dawladeed way dhamaatay waxa la doonayaa shirkada privateyo dawladdu u dhiibto oo iyagu maamulaan bal doonaya waxan faa'iideedu waxan ka arkay dawladda Djibouti wasaaradda beeruhu xafiiski aan dhaqtarada xoolaha xanaanada waa la dhisay jagadina waanu iibinay ayaga ku tijaabinayna war madaba hadda yar baad bismayn kareen tusad dadka inaad sameyn kareysid ayaga sameeyay anuu lacag aan bixiyo ma jirto ayaga gacantooda ku sameeyay waagaag hay'adda diwaanu zakat ayaa waxay soo qabanqaabisay munaasabad lagu talagalay dhaqaajinta gunada lacageed ee ka faa'iideysanayaan caruurta agoonta ay u diwaan gashan hay'addaasi diwaanu zakat lacagta agoonta ah ayaa waxa ay tahay qaybta saddexaad iyo qaybta afraad ee sanadkii aan soo dhaafnay waxana bixinta lacagta kafaalad qaadka agoontu ay ku soo beegmatay iyadoo aanu madaxa la galay bisha barakeysan ee Ramadaan munaasabadaas oo ka qabsantay guriga ummadda ayaa waxa gudoomiyay wasiirka arrimaha islaamka iyo waqfiga mudane Muumin Xasan Barre waxana u joogay agaasimaha guud ee hay'adda diwaanu zakat iyo mas'uuliyiinta golaha sare ee islaamka jamhuuriyadda Djibouti iyadoo lagu soo martay qaaday qaar ka mid ah hay'adaha iskaashiga ay wadaagaan hay'adaasi diwaanu zakat ee sidoo kale wasaaradda iyo wasaaraddaasi arrimaha islaamka iyadoo kulankaasi sidoo kale uu ka qayb qaatay wasiirka gaashaan dhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka
هذا الدوان الزكاة في واحد ضباط كيان صور دافن قبل هذا دل كجودي سعيد سل عقده كفعل قات كعروت أقانته السنة كيان صور دافن يسخر العقد الزكاة السنة كيان صور دافن إذا هوش عصي هذا الدوان الزكاة مركي يسوق قبل قبل يسوي واحد سجارة أيو قبته مناسبة داسول لقط ترجع لدقاجين تل العقد الزكاة العقد عصيم كفعل قات كأقانته لقط ترجع لي بد كأقان عروت أقانته ودوا قشن هذا سيد الدوان الزكاة إدي جانا دا عاصمة دا جيبوتي راسمة داسية يا واحد بتسير سرع لوسو أجسمي يدو أول غصة مرتقى هذه قار كمدة قيسوس كهيستع عروت عسى أقوم تأه أديوان قشن هاي داسي الديوان الزكاة وحنا مناسبة داسية وقبس وانتين جو هورلي ولاكسن كي مو هاي بعم شركها يضطك كلام مو هاي أو حق الهاي وحرصية مركا هذا يجير هكا وحن حسوسين إياه ضطك بعم شركها وهذا يجير هكا إلى هذا مر الله مركي اللي يمادو ضطك بعم شركه هل كان يعني لبا أما سبع قفنا لقمه هليو أفر قفنا لقمه هليو مركا رجب بعم شركه وين ألا وين بدي وحلك يماد بانك وبي مادان كارك هذا مركا واحد ضطك كلام بعم شركه وينا مقرن إياه وحاي هل كان لقمه قيهين وحكم عليه إنه مقرن إياه مرك وحويين وحان ضك كلين هاي وروح وين وأمر إلهي زكدو وين سيدا الصلاة أوت كتين يدو عبادي ستين أيه زكدو نكمل تصلاة يزكد إلهي مكر الريدين تكلين لبعض وتشجيع مرك اللي يمادو إلهي سبحانه وتعالى دين تي سي يا الله يا القرب جوك سنيا والشغل النبي صلى الله عليه وسلم يا القرب جوك سنيا agaasmaa guud ee hay'adda diwaan zakaat oo muraasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyeeyay u soo jeeday dhamaan malqabeenada reer Jabuuti ee mas'uuliyadda iska saaray ka garabgalka caruurta agoonta mudane Suleyman Hussein Muusa agaasmaa guud ee hay'adda diwaan zakaat ayaa waxa uu xaqiijiyay muraasabadan ay tahay mid lagu talagalay bixinta lacagta gunno ee lagu talagalay caruurta agoonta ay u diwaan gashan hay'addaasi diwaan zakaat gaar ahaan qaybta 3aad iyo qaybta 4aad ee sanadkii aan soo dhaafnay iyadoo qaybinta lacagtan ay ku soo beegmatay buuri waa lacagta kafaalad qaadka agoonta iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan aan si rasmi ah u guda galnayn hay'adda diwaan zakaat ayaa waxa ka go'an buuri in si gaar ah ay u gudato waajibaadka shaqo ee dawladda Jabuuti hay'adaasi ay u eegmatay iyadoo si gaar ah looga shaqeynayo buuri ururinta lacagaha kafaalad qaadka aqoonta lagu talagalay sidoo kale lacagta zakada ee la gudoonsiiyo dadka iyagu ee u diwaan gashan hay'adaasi diwaan zakaat wasiirka arrimaha islaamka iyo waqfiga mudane muumin xasan barre oo munaasabada isaguna ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay wasaaradda arrimaha islaamku ay bogaadinayso hay'adda diwaan zakaat oo muddooyinka u dambeeyay xoojinta kulaynta maaliyadeed ee lagu talagalay caruurta agoonta ah wasiirka hadalladiisi waxa ka mid ah nasiiba inaan kulanno maanta aan ku kulanno camal khayr walaalayaal waana xasuus wanaagsan oo waxaad u xasanaysaan walaalayaal mashruucan khayriga in la soo bilaabay bisha Ramadaan walaalayaal laga soo bilaabay guriga madaxweynaha uu soo bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti sanadku markuu ahaa 2007 wana arin loo baahnaa runtii sababtu waxay tahay markii hore de agoonka Ilaahay meesha wax ka siiyo ayuu wax ka sugu jiray inta badan shaqada waxa qaban jirtay hay'ado kala badan oo khayriya oo walaalayeena oo dawladda wax ka suga way fiican tahay dadka walaalayeen wax la qabtaan laakiin naas ku tala galo ayaa ka fiican walaalayaan laana inteena karaysa maanta waxa inay qabato iyaa badan oo buuxdo dalkeena joogto walaalayaan marka dadka waxan kale ahay inaga waan isku tala galo walaalayaan horta waajibkeena aan gudano keenna qabsano dadkeena aan garab joogsano dadka walaalayeen waxa inagu soo biirinaya ee nagu soo biirinaya waan soo dhaweynaynaa sida daraadeed madaxweynuhu walaalayaal waa saasay
وإلى حد قرب جوجا ونوجه الرجاء ويكون وجه الرجاء متقنا وحققتا قرب جوك صدق إلا شقيا ديوان الزكاة جارهانا مركا يتعين تعاونته وحاجة بتاعيني نضرب بني جهاد بني إنك شقيان عمل كخيرية ويجوا أنت أي مؤسسة ديوان الزكاة والربضن أو أهلية أو خيري نوي كشقيان هل كان واحد قدر دار من أول ريال إلا ولا شقيه سوبت واحد تعي واحد دعي كرتا إن أنت عن إن بدن قاري لهن هذا واحد نور شقيه هنا يجين إلى طوام كل إن لقاري ولا تابتي كل كلاسكو على عليو لكن هذي إلا ولا شقيه وايد واحد من دونا إن قف كله تون داره ما لدكون النقطة أكو كل لقاري وايد وأنا وهاي إن هذا ذا اللي بلعبي هذا الكاس وهذا الكاس أما هذا كشقي إنه ولا شقيان الله سميريو مل لجو حفظيو أو بعض الدنيا وحلا يخانو أرناتي كنيسة إنه كولا قادة كران أما سي أيوجان كران نكستيو مشو كقرنيه ولا ليه تكلوا حلاه ده بدن يهيا بدن بجير أرناتي أو إنتي نلا بلعبان نحن نجهرا طيب هاي دي باتك كنيسة ولا ليه الماء أجانا أم بين بدن وعقوما، أو نقول لك عندهم كني، أو لك كني، أو بل أن ربك هو قادني، ورك دخلنا جهنا ولا ليال، كي جرينا وتجرني سوى ليال، سال ليالي، مركب واحد جعل لهي، قف كستو أرتن على بلعبي، إنه نلوضه، أنت لا أنت وعلمه يدك وكفالة قاضي، أي كان قاريا، كو، كو كلو بدن ينقص صبيرا، لأنه أقنت هذا جير، ويصبر يسوى ليال، وين إيمانيا، هل كابي سجوك سنيا؟ سيدا ما هو قاري كرنا وحنا لا هاي سيدي هادر عن شيء غيي عن سكوت ولا قال له عن استعلانه كعماس قبسنه وحنا قرننا بقول كيو بقول هدي عن سكوت ولا قال له وسيدا عاد عنو شقينه ورحمير دار عيمنه إن هلك عن دورنا قرننا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهاك وفتقا كسر ذلك مدى قصقار يدزير ذا كمارا يا وحي قارين قبلك على سبيح وحنا بوقش هذا سيء قيبك تاي سفر كشقوي كوي مدين جمهورية جيبوتي وفتيجاس waxay booqdeen ugu horeen deegaanka dud balaalaha ee gobolka Cali Sabiix waxana halkaas ku soo dhaweeyeen masuuliyiinta gobolka Cali Sabiix iyo sidoo kale masuuliyiinta wasaaradda arrimaha bulshada isagaalsiga qaran ee ka hawlgala gobolkaasi Cali Sabiix wufteegaas waxay booqdeen xarunta bulsho oo dhawaanta wasaaraddu way ka hirgelisay deegaankaasi dud balaalaha kaas oo ka shaqeynaya horumarinta mashruucyada lagu talagalay dadweynaha ku nool deegaankaasi dud balaalaha ee ku aadan xagga bulshada iyo isagaalsiga qaran wuxuu ka yimid jasiirada Comoros iyo sidoo kale dalka Madagascar ayaa waxa loo soo bandhigay mashruucyada wasaaradaas arrimaha bulshada ee isagaalsiga qaran ee ka hirgelisay deegaankaasi dud balaalad kuwaas oo qayb ka ah dadaalka dawladda Djibouti ku aadan horumarinta kaabayaasha aasaasiga ah ee bulshada lagu talagalay dadka ku nool deegaanada fog iyadoo mashruucyadaasi ay yihiin kuwo dhamaantood si gaar ah ugu diwaan gashan hay'adaha hoos yimaada wasaaradaas arrimaha bulshada iyo isagaalsiga qaran Wuftigaasi ka socday jasiiradda Comoros iyo sidoo kale dalkaasi Madagascar ayaa waxay gaarin magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix iyo sidoo kale halkaasina kula kulmay qaar ka mid ah masuuliyiinta gobolkaasi Cali Sabiix waxana loo soo bandhigay nidaamyada shaqo ee boga arrimaha bulshada ee isagaarsiga qaran ee loogu talagalay la socodka dadka ay heyntoodu hooseeyso ee ku nool gobolkaasi Cali Sabiix wuftigan keyimid dalka Madagascar ee jasiiradda Comoros booqashada jamhuuriyadda Djibouti ay ku yimaadeen ayaa waxa ay ka dhalatay iskaashiga wanaagsan ee dalkeenu la wadaago dalalkaasi gaar ahaan wasaaradaha arrimaha bulshada ee dalalkaas iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada ee jamhuuriyadda Djibouti iyadoo lagu talagalay horumarinta wax isdhaafsiga aqoonta ee ku aadan nidaamyada shaqo ee loo maareeyo mashruucyada ku aadan arrimaha bulshada wasiirada arrimaha bulshada isagaarsiga qaran Maru Uluuf Ismaaciil Cabduuh ayaa waxa maanta gudoomiyey shir hawleed aqoon isweydaarsi ah oo dhexmaray wafdiga ka socda dalka Madagascar iyo sidoo kale jasiiradda Comoros iyo sidoo kale masuuliyiinta laamaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha bulshada isagaarsiga qaran kuwa ay ka kooban tahay kulankaas ayaa waxa lagu soo bandhigay ujeedka booqashada shaqo ee Djibouti ay ku soo gaareen labadan wafdi ee ka yimid jasiiradda Comoros iyo sidoo kale dalka Madagascar
كنا كاس قانون سويدار سيو كقب صامي ودل كشرطان أيوة لقصو بندقي مشاريع دا أرمها بولسو يستأجر سيا قرن يقابك الله هرو مرنيم وده شقين تهيدها يستأجر سيا يا أرمها بولسو قابل سن تبوري دا تبوتي يشدوا كلا دلال كا وفتي قاسي كي مادين أو كلا عاد زيرد دا كمار يدل كا مدا جزجان كلا كاسيا قانون سويدار سيه منها لابد دينعي كقيب قليل يوحا يحقيدين إن حلقان الشرف ويلة وتحاي إن لغا وضا شقايوب حقاها كلا دواني كوا دن بارين تمشاريع دا حق بلشوين سيقارا لو دردر قليل وزير الدارمها بولشة استعجل سيقرم الولوف إسماعيل عبدو وكل كاسك هذا الشيء يا واحد سود وين ونعكسون ولا جيسي لبدا وفتيه كيميت كمار يستقل مدى جزكار يدو على حقيقة وزير الدار مدى حقيقة هاي حوجين كل مدى أقون سوي دارسون لقوا تلاقى له رامرين تمشاريع دارمها بولشة رضا ظاهر أي أحد الكيج وزير الدار سود شيء دريس. Permettez-moi également de souligner de revenir sur le marco hore waxaadi ogolaatan inaan hoos ka xariiqo ujeedooyinka booqashadan oo ah diiwaangelinta bulshada sidaas darteed Djibouti waxay nidaamkani qaaday sanadkii 2015 marinta iyo fulinta barnaamijyada iyada oo la eegayo in la sii waqti gaar ah xog gaar ah oo ku saabsan dadka iyagu sida gaarka ah u qusayso barnaamijyada sidoo kale waa qalab si gaar ah uga shaqeynaya ilaalinta bulshada hayntooda ay hooseeyso sidii loo diwaan gelin lahaa dadka iyagu ka faa'iideysta barnaamijyada kala duwan inta lagu guday jiray dhibaatooyinka kala duwanaa sida caabuqa COVID-19 duulanka ay xabaarihii faraha badnaa waxaan la shaqeynaa hay'adaha qaranka nidaamyada macluumaadka goob madhajka tirakoobka Djibouti iyo sidoo kale heerarka tiknoolajiyada amniga xogta waxaan ognahay in wadan kasto oo fulinaya barnaamijyada bulshada ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan hadaba diiwaankani bulshada waa qalab hubinaya kala duwanaanta shakhsi kasta taasi loo sameeyo waxa haysanaa shaqo maalinle ah koox u helan maareynta bulshada si taasi loo fahmo habka tiknoolajiyada istaraatiijiyadeed ee loo qaadan karo saameynta diiwaangelinta وهاك عندما مدى بوليس كقرن يا وحى قبل كعلي سبيع كده قاجين هالقل بلارن أو لقوا عرب ترى يا كونتر باجا نعيد يسكت الدوان هالقل كاسع عندما مدى بوليس كقرن يا وحى لك عشان شقالها الدوان كقبل كعلي سبيع وحنا الكاسع كفولين باريتانا جودو كدن على كونتر باجا نعيد يسكت الدوان عندما مدى بوليس كقرن يا وحى هالقل كاسع وديك سدين ديارضها يرير نوع الدرونس كلايا قان نتاس وسورة جرينيس إن يحلان حقها كو قصابسن كونترباغا يسدو كل الدقة كشقيستا كونترباغا ندابي دا كونترباغا سيقوسو جريان قبل كاسي على السبيل إذا هالقل كاسو سجارة وداري هي كورتاج كونترباغا قاسم كجود عندما مدى بوليس كقرن وجوهر يا قاسمها جود بوليس كان كورن عبد الرحمن علي كائن يا وحى وسجارة وحقيقين كونترباغا سيوجد ك قاسم كبوليس كو كلي هاي لجوهر تجو كونترباغا وسامين كيلان يا وراو صعد كدقة على هالجمهورية بجيبوتي وعنا قبل كاسي على سبيح كهول قال قوت عندما بوليس كقرن كواس وحوجي عندما دا بوليس كقرن هير قبل كاسي على سبيح سيلو دردر قليو عربتر كونترا باغ هول قال ذا لدقال لك كونترا باغ مالمهان تنبيع عندما دا بوليس كقرن كفولين قبل كاسي على سبيح ايه وحوصو لقى شيء ان قعنتا يكون رقان كمانان كيلو او تشاده كاس او اي دبق بسيين او ياري بلشده هير قبل كاسي إلي كفو قادان كونترا باغ ليتنا كورنيل أو آه تليها إذا ماذا قلب كسيدي هير قبل قبل كاسي على سبيح ليتنا كورنيل رابل محمد عبد الله أو سقور بعين الله اللي يوحى وجوهرين قاسم كجودة بوليس كقرن وجمع بعليها والقل كاسي اللي قلت لك اللي عرب تركا كونتر باقة ماذا إذا ماذا بياسي هير قبل كاسي على سبيح ليتنا كورنيل رابل محمد عبد الله هيا وحى حقيقتين إذا ماذا ميلتري قبل كاسي على سبيح هيكون قرب سين يعني إذا ماذا بوليس كقرن هالقل كان لو قلت لك اللي قال لك كونتر باقة وحنا وحقيقتين إن سجارة أي أسود دوين يعني تدالك لو قلت لك اللي حكمين تيكور تجا كونتر باقة تليها إذا ماذا بوليس كهير قبل كاسي على سبيح كمان ضاه مهدي عمر شامع أو سقنا
warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciidamada booliska qaran ee gobolkaasi Cali Sabiix iyo uu hoggaansan talooyinka ka imanaya gaasimka guud ee booliska qaran ay ku dhaqaaqeen hawlgalkaasi lagu talagalay ciribtirka kontrabaaga noocyadiisa kala duwan iyadoo loo dulqaadan karin kontrabaagaasi inuu ka soo gudbo xuduudaha gobolkaasi Cali Sabiix. taliyaha ciidamada booliska heer gobol ee gobolkaasi Cali Sabiix Mahdi Cumar Jaamac komandoogu waxa uu xaqiijiyay in ciidamada booliska waajibaad qaran oo soo saaran si gaar ah ay u gudanayaan. sidoo kale komando Maxamed Yuusuf oo ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska qaran oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay hawlgalkaasi la dagaalanka kontrabaaga waxaana uu yiri kolonel Goble taa oo lagu soo siiyay amarka inaan wax alla wixii uu amarku bixiyo ee kontrabaada aan qabanno taa oo kontrabaaga oo dalka dhaqaalihiisa aad u wiiqaya annagoo maanta uu u dambeeyay wadana muwaayaankii ugu dambeeyay diyaarad iyo daroom iyo efektiifba halkaa waxaan ka qabannay hawl aad u fiican. premier faskii horeeyay waan qabannay waan gubnay deuxième faskii maantaan gubaynaa insha allah marka taa oona la daynayno kontrabaaga inuu dalka dhaqaalihiisa hoos u dhigayo waxaan dulqaadan karayna maahin. wahagaaga jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta laga xusay xuska maalinta caalamiga loo asteeyay saadaasha hawada. saas darteed agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee saadaasha hawada mudane Maxamed Ismaaciil Nuur oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxuu ka warbixiyay xuska maalintaasi caalamiga loo asteeyay saadaasha hawada waxaana ugu yari 23-ka ee bishan sanad walba dunida waxaa loo dabaaldegaa maalinta caalamiga ee loo asteeyay saadaasha hawada. sanadkan maalintani caalamiga ah ayaa waxaa halku dhig loogu doortay buuli kahortaga saameynta isbeddelka cimilada doorka hay-adaha saadaasha hawadu ay ka qaadanayaan iyadoo la ognahay dunida isbeddelka cimiladu ee si gaar ah looga dareemay dhammaan dalalka adduunka oo dhan. maalintani loo asteeyay saadaasha hawada adduunka jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay kusoo beegmaysaa buuri xilli wakaaladda qaran ee saadaasha hawadu ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo iyadoo hormood ay ka tahay xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti. waxaa sidoo kale xidhiidh iskaashi uu horle aan la sameynay buuri hay-adaha saadaasha hawada wadamada qaaradda Afrika gaar ahaan kuwa geeska Afrika si aan isku dhaafsano xogaha kala duwan ee ku aadan la socodka cimilada iyo sidoo kale xagga saadaasha hawada. sidoo kale waxaan xoojinay buur wacyigelinta bulsho ee loogu talagalay dadweynaha inaan uga warbixino saadaasha hawada hadba heerka ay marayso taasoo si gaar ah ay u soo dhaweeyeen buuray dadweynaha reer Jabuuti. iyadoo ay la xidhidha sidoo kale xuska maalinta caalamiga ee loo aasaeyey biyaha wasaaradda waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha oo kaashanaysa hay-adda biyaha qaranka ee ONIAT iyo waxa ay xarunta warshadda safaysa biyaha ee deegaanka Dooraale ee dowladka caasimadda Jabuuti u qaadeen arday waxbarashada ku jirta oo wax ka barata dugsiga dhexe ee Fikisaawa ee degmadaasi Balbala. ardaydaasi markii ay gaareen warshadaasi biyaha safaysa ee deegaankaasi Dooraale waxaa halkaasi ku soo dhaweeyeen shaqaalaha iyo xubnaha agaasimka guud ee warshadaasi safaynta biyaha. ardayda ayaa waxaa looga warbixiyay nidaamyada safaynta biyaha badda ee warshadaasi ee deegaanka Dooraale. warshadaasi safaysa biyaha ee deegaanka Dooraale ayaa waxay ka dhalatay dadaalka dowladda Jabuuti ee ku aadan horumarinta helidda biyo iyo in si gaar ah loo xoojiyo soo saarka biyaha lagu talagalay dadweynuhu in ay ka faa'iidaystaan. ardayda oo ay la socdeen mas-uuliyiinta bahda waxbarashada dugsigaasi waxbarasho ee Fikisaawa ayaa waxay booqdeen qeybaha kala duwan ee warshadaasi ay ka kooban tahay iyagoo uga mahadceliyey wakaaladda qaran ee hay-adda biyaha dalka. booqashada ardaydaasi ay ku gaareen xaruntaasi deegaanka Dooraale ee warshadda safaysa biyaha. wahagaag magaalada xarun goboleedka Tajuuraha ayaa waxaa gaaray xubno ka mid ah guddiga qaran ee xuquuqda insaanka CNDH. xubnaha guddiga qaran ee xuquuqda insaanka ee gaaray degmadaasi ee gobolkaasi Tajuuraha gaar ahaan magaalada xarun goboleedka ayaa waxaa warkacay guddoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqda insaanka mudane Cali Suubaan Caatay iyo sidoo kale
حبنا كله وقلامها كل الدوان جد جا قرني حقوق الإنسان كه وهرين مجال ده سحرهم قبلات كم حبناها جد جا قرني حقوق الإنسان كواحد لوكل من بريفيجا قبل كاسيت الجورة قدر كل كاسيت لقوا صوبان دقيت دريال كحقوق الإنسان كي ينسى جارا لقوا ده شقيه تحقرين تقو عرض الدولة تجبوت كوادن هرومرين تا حقوق الإنسان كم شذا كله حبناها جد جا قرني حقوق الإنسان كوا كل لقاتين قدوميهم مع ملقبلات قبل كاسيت الجورة بدري عمر حسين وحال كل كاسيت lagu soo bandhigay xaqiiqinta horumarineed ee heer gobol ee lagu talagalay daryeelka xaqoqalaysaanka Djibouti xubnaha gudiga qaran ee xaqoqalaysaanka oo gudoomiyaha gudiga soo arkayo ayaa waxa ay ku talaabsadeen kormeer shaqo oo lagu talagalay inay ku soo maraan gobolada dalka gudiisa iyo sidoo kale gaaray gobolkaasi obox ee waqooyiga dalka. Xubintaasi hadaan u geeyno xagga warka dalka wararka dibadda dawladda Qatar ayaa waxa ay xaqiijisay inay xoojin soo saarka xiddigaha ciyaaraha tenniska ee dalkaasi Qatar sidoo kale horumarinta ciyaaraha beach volleyga loo yaqaan. Dawladda Qatar oo martigelisay koobka adduunka ee u dambeeyay kubadda cagta ayaa waxa ay tilmaamtay in la dardar gelin dhismayaasha xarumaha lagu talagalay martigelinta ciyaaraha tenniska iyadoo dawladdaasi ay martigeliso kulamada ciyaaraha ugu xiisaha badan xagga tenniska ee loo yaqaan Open de Doha. Dawladda Qatar oo hadda bayaan ka soo saartay arrimaha isboortiga waxa ay ku tilmaamtay inay xoojinayso ciyaartoydeeda ku aadan ciyaaraha tenniska si ay u noqdaan bogaamid noqdaan xiddigaha adduunka ee xagga ciyaarahaasi tenniska, taas oo loogu talagalay in loo faa'iideeyo dhammaan dhalinyarada dalkaasi Qatar ee ku xiran ciyaartaasi tenniska. Dawladda Qatar ayaa waxa qorshahaasi ku tilmaamtay inuu ka mid yahay barnaamijyada loogu talagalay horumarinta sportiga ah dalkaasi Qatar. Habeen taas boodan bay soo ruuxay dalka idmada naga soo gaaray warka war lamid ah habeen dambe taas ku imanayna saasiyo nabadgelyo.